magacay waa ahmed maxamed diiriye qolnaan aan ku magacdeer xilli baan baanahay saaka halkan waxaan ummadda muslimiinta ugu sheegayaa oo aan dadka somalilanderka ah waa somalilanderkan ugu sheegayaa arrintaa foosh xun ee ka dhacday burma meesha la yidhaaho aada iyo aada baan haddaan somalilan ugu xunnahay 15 xilli baan baan muusin doonay inaan ku keenno dowladduna waa naga aqbashay oo hebel usii hadalay in ciidan kamaan duusa oo shanka oo inaan la diro oo aanu innaku diyaarada ma haysano ciidankii bay haysanaa oo 25 ilaa 26 jirka markaasuu naftooda u huraaya inaynu geyno waddankaa burma oo ay dowladda tuugdo ninkaasaa maanta amiir muuminiinka u soo baxay oo sanadkan qarnigan muddada muslimiinka waa ninkaa ay tuugda ayaanu leenahay wax kalaha naga caawina diyaaraduna anu ku diyaarada ma lihiino dee ogtiino deenaal ma ictiraafin laakiin rag iyo ciidan baa waanu haynaa waxaan doonay inaa 5,000 ay diyaaradii lagu qaadayay markaa jelaysid aada noo soo dugsid oo 5,000 aanu diyaarino mushinka markaan baalakaas aadno aada ogaatid aada diyaaradaha noo soo dugsid waxoogaa yaru training ma u baahan yihiin oo xaggaa uga baay marka lageeyo uga baahayin inkastoo ay weli training yihiin waxaan doonaynaa inaan dadka la xasuuqaayo ee nolosha ku gubay nolosha alle ku gub dadku muslimiinta ma laba inkaar ma lehe ee faaska la dhacayo ilaahay waxaan ku barinay oon ka barinay in faaska faaskii ilaahay ay danab darm inaanu ka dhaco oo kii ilaahay samada uga yimaado ay baaba'aan ayaanu ilaahay ka barinay marka waxaan leenahay haddaynu nahay dadka somalilanderka muslimiinta inaynu dagaalkaa gallo ayaanu ku talinay nala qaata 5,000 ciidan waa kamandoo soo qura waxa weyn ciidamadeena dee noo jooga ayaa subxo ciidamada dunida muqaddasu ay ka soo dagaalamaan halka oo naftoor guriyaara oo iyaguna ugu talagalay inay halka ku waa la jana waa niman ehlo jana niman halka ninka dagaalka ku dhinta waa helo jana ay dagaalka ka qayb galaan oo habartaa xun iyo dadka buujiska ee dhagax caabida ee ilaahay garanayn inaan wax tusno oo samada ilaahay wax walba uga keeno aynu tusinaa marka waxaan leenahay ninkaa tugurka aynu la dagaal galno aynu galno dagaalka aynu galno baan leenahay tugriga waxaan leenahay ka codsanayna dowladda tugriga ee barakeysan in diyaarad ay noo soo durto ciidan marka ku qaado waa kumandisma waa military weeye waa military waa kumandiska inda baan ku leeyahay marka waa military caalamku waxaan leeyahay beesha caalamku way ka seexatay way ka seexatay muslimiintu way ka seexdeen nimankan muslimiinta wada calooshu waaweyn le aan dadka u naxayn waan u naxa malaayo xamlaayo xam waan u naxa dadkay walaalinii wataa la baabiyey waxaa lagu dilayaa shahaadu an laa ilaaha ilallah wa ashhadu anna muxamed rasuulullah ee dadka lagu gumaaday waan kelmadaas kelmadi xaq ayaa uga helin weydeen war kelmada xaqa waa loo heliyaa dadka muslimiinta ee meel kasta jooga waxaan leenahay yacni isho markaa habaartaan waa sadaqa eegata wax waliba waa sadaqa taa aha marka ilaaha muslimiinta ka jooj waxa ay lagu hayo markaa tirahdaan waa sadaqa ha loo soo biciyo dadka ha loo gurmado waan leenahay.